إذا ماذا أمانك إيه مدح تويدا مامل كقل مدوق إيه عدادو أيام ما أنت سرتها كسما إيه قدومي كحوان كواد إيه بارلمان كقل مدوق حراد على حراد إيه حل بانو كتر سن بارلمان كقل مدوق كواس كالفرد قودي أفراد حل بانو دا أولوغو عالي إرد هورا إيه مدح تويدا أيام الكاسي وحاور بانت كلها الله قدومي كحوان كواد إيه بارلمان كقل مدوق حراد على حراد وحونا شرحات كب حيا سابت اللي قد يدي حرونتي أي كشير جرين سيدا أجيدان ساكي وحان هور تاقن حي afka hore madaxtooyadii maaragtay xaruntii ku meel gaarka ah ee maamulka goboleedka galmudug ee magaalada saxdaado sidaad u jeedaan maanta libaanadii oo u soo haadiray inay shaqadoodii dastuuriga ahaa oo loo eegmaday inay gutaan ayaa saakay sidaad ka muuqato maaragtay halkan loo diiday albaabka inay galaan oo maaragtay hor istaag lagu sameeyay shaqadoodii taana maaragtay ay tahay maaragtay wax ka baxsan qaabka dastuuriga ama nidaamka wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka intaasi kadib xildhibaanada ayaa u dhaqaaqay xarun lagu magacaabi jiray xirmidow halkaas oo ay kulankooda ku qabsadeen xildhibaanada kulankooda soo xaadira ayaa lagu sheegay ilaa 48 xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug xareed cali xareed oo isagu shir gudoominayay kulankan si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu furan yahay kalfadhiga ee afraad ee baarlamaanka oo ka hor akhriyay ajendaha horyaalo kalfadhigan ansixinta ajendaha maaragtay maanta halkaa idin kugu hayo waxa weeye in xildhibaan dhaarinta maaragtay xildhibaan maaragtay cusub iyo soo jeedinta gudoomiyaha idiin soo jeedin doono kalfadhiga afraad waxa howlaha ina hor yaalla haddii alla yidhaahdo maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii 1 2017-ka waxa inoo furmaya kalfadhigeena afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug si sharci ah dastuurka iyaga xeer hoosaadka iyaga waxa inoogu qoran sida la socotaan qodobka 1aad farqadiisa 5aad golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug iyo guddiyadiisa waxay xaq u leeyihiin in qaar ka mid ah fadhiyadooda ay ku qabsan karaan meel ka baxsan xaruntiisa haddii ay daruuf kallifto saasna ay go'aansadaan taas horta waxaan filayaa maanta meesha aan fadhinno inaan sharciyad u haysanno inaan ku shiri karno hawshan inaan ku qabsan karno waxaan u gudagelaynaa ajendaheyga kalfadhigan maaragtay afraad waxaan doonayaa howlo badan oo nahoryaal ayaan rabaa inaan idiin kala sheego kalfadhiga afraad howlaha nahoryaala waxaa ka mid ah ansixintii miisaaniyadda oo aan mataqaanaa aan weli lasoo gudbin ay haystaan sharcigii adeega garsoorka tan labaad sharciga canshuuraha oo ah canshuurahan kastamyada ay ka qaadaan tariifada ay ku qaadaan iyo kulli inaan wax soo ogaano sharcigii shaqada iyo shaqaalaha tan shanaad sharciga deegaanka iyo midda lixaad oo ah warbixin guddiyadii maataqaanaa wixii usoo qabsoomay wixii kale درساق عبد الله يا عسير درساق اوكي تي في قاعلة ميغا ستار عدادو